وبعد مدحوينها دولة بنتلان مدحوينها كحوينكا قدوميها بارلمانكا قدومي كحوين هذا مدحويني هوري دولة بنتلان قلياشا كالدوان هير فدرالي هير معمول قبلات با اسم هذا كالدوان شرفت له غويانكا علماء الدينكا دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno shirweynahan wada tashiga Puntland oo uu ku baaqay madaxweynaha Puntland madanaya Sayid Cabdulla Hadani wada tashigu waxaan khayr ahayn markeeno la khayra fi kathiir min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'ruufin aw islaah bayna an-naas shirka soo la qabto quraanku wuxuu sheegay dadku shirarkooda inay khayr lahayn saddex shir maahan shirka lagu amrayo sadaqada شركة لحمنا يسأل اسكو فرايو هي شركة دميشي سينتا أو سلاح دير الناس شركة يعني صدح لها وحانا مسانا يوم وكلان سنة يوم وطلق ديبو شركة انتو سوى المركز الغباء غاي انت كدن دي سيدة وحانا مودا جوغا هدو وقصة على جوغا انا هين ان براها بلشوغا ايو براها بلشوغا ايو وحانا نغوين بباتو سمالو كسوغا كررتي وصامين تهدونا اي صامين نيجاتيفة تهاي روتي marka shirku soo fiican ku socdaa qodob fiican baa laga hadlay oo u badan arimaha gudaha in soo ga daaxilay Puntland waxa uu qabsoomay adeeta xagga dhaqaalaha kaabayaasha iyo dhinac walba arimaha federaalka xiriirkooda iyo Soomaaliya qaybta aanu ku leenahay in waa laga hadlay ama waxaan ku nimid guudwil iyo inaan ka qayb qaadano shirkan si uu u jicilahaa aqbalay ka soo qayb galkiisa wixii kala ahaa iyo wixii dood ahaa iyo wixii raay ahaana waa la isdhaafsaday waxaan rajaynayaa natiijo wanaagsan oo Soomaaliya danwa Puntland danwa inay ka soo baxdo arrimaha resourcesiga iyo waxyaabaha la kala tabanayo resourcesigu adduunka oo dhan waa wax la isku haysto horumarka dhaqaalaha waxqabadka meel kasta waa la isku haystaa waxaan maanaa Puntland gudaheeda baa waxaan maqlaynay meelo la leeyahay horumarku waa ku yar yahay iyo xaggu saarayo waxaas waa wax iska jiraya weeye Puntland waxaa laga rabaa inay doodeeda iyo waxa horumarka ay rabto inay si mugdi u raasato dad raadin karaan ay soo dirsato waayo Cabdiweli joogay baa dood halkaas ka dhacday wafdi federaalka ay wafdi dowladda Puntland anuu waxaan iri marka Puntland inay soo dirsataa waxaan xamar yaala waa wax Soomaali ka dhaxeeya Soomaaliya dhan baa rabtaa dadka loo dirsanay waa noqon dad soo celin kara si iyadoo ma aragtay hayaagsan xaqeed u soo dhacsan kara ku doodi kara iyagoon cidna meel uga dhacayn waxaan tusaale u soo qaatay waagaas nin odaya oo reer Puntland oo yaqaana waxa sida ninkaas oo kale maxaa xasan barru ahaa haddii Puntland soo dirsanay dad saas oo kale ah Puntland waxaana u soo dhicinaya Soomaalida meel wanaagsan dhigayo aan meel uga dhacayn resourcesiga marka waa wax disputed wax la isku haysto Puntland waxay ha raadsato annagu Puntland aan mitalla wixii ay xaq u leeyihiin waa la raadinayaa korona waa uu la raadin jirnay haddana waa la raadinayaa iyadoo aan la seedeenayn iyadoo aan ninkii xamarta la horanay waa shaqadii markuu soo noqdo nin fiican uu noqonayaa anigu guriga salaalka aan joogay xamar baan tagay qarag soo albaab u shaqaynaa beri hadduu soo noqdo ninka loogu maagis badan yahay markuu soo noqdo nin fiican buu noqonayaa isagiiba xagga kale saf ka soo gelaya oo xabad xagga ka ridaya xagga markuu joogo waxaa la lahaa saan weeye iyo xabuu dayacay iyo la lahaa moogta marka dadku waxaa la rabaa in waxaas oo Soomaali nagala dhexeeya in si wanaagsan loo raasado baa la rabaa waxaan kale anigu ka horjeedaa cabsida iyo Puntland 22 sano jirtay waa calaamadeed Puntland baa la duminayaa iyo Puntland baa dhacaysa iyo Puntland dadkii waa dad iyo dal iyo dad ku nool weyn marka dadkaas waxyaabahaas cabsida aan la iska dhaafo cid dubinaysa ma jirto cid duulaanka ma jirto cid dubin kartana ma jirto Puntland uu ku nool taala oo la businaya ma aha marka dadka in laga daayo in victim mentality waa waxa aadu qofka duu maskaxdu mana ka noqdo waxa ma qabsan karo dadkan waxa qabaa in baruur ay noqdaan inay isu kalsoon yihiin
in maskaxda dulmanaha ah in la iska dhaafo dadkan dulmanayaal maaha Soomaali dadkii xurriyadooda ka qayb qaatay weeye dadkii dowladda hadda federaalka jirta ku soo wax ka dhisan weeye boosishkooda waa inay qaataan weeye inay hadda hoos ugu dhacaan victim mentality iyo dulmane iyo waa la sameeyay iyo waa la duminayaa iyo waa la dhibaateynayaa sax maaha cid dhibaateyn karta male Soomaali qayb milxaal laakiin Soomaal madaxda Soomaaliyana sida wasiirada iga horreeya ay sheegeen wanaag bay u hayaan waxay horumarka Puntland aad iyo aad ugu faraxsan yihiin waxyaabaha resourceskana waa la isku haystaa qaybtiina qaato u dagaalama oo raadsada oo dadkeedaba la u dirsado oo soo dhicin kara laakiin ninkii nin markuu shirkii tago meesha waxa lagu kala goosanayay doodiis markuu sheegayo tusaale noqonay Puntland baa la nacab yahay Puntland waxba looma ogola war adigaan doodaada sheegan karin adigaa khaadi ma yihiin laakiin dadka macnaha Puntland mana eegaanaya dadka Puntland waxu doono laakiin waxaan diidanahay wax resources in hal qof uu yiraahdo tafsiir khaldan ka bixiyo aad iyo aad baan shirka ugu faraxsannahay madaxweynaha si wanaagsan oo tashiga ah oo dadka isugu yeeray oo Puntland loo tarxan bixinaya waa arrin fiican wey waxaan bogaadinayaa barnaamijka xisbiyada iyo dimuqraadiyadda Puntland u dhaqaaqday oo tusaale fiican u noqon kara Soomaaliya haddii la hirgeliyo sida ayaa loo hirgeliyay sida hadda ku socday intaba dadka reer Puntland waxaa ku duugan qarnimada Soomaaliya collective memory-gooda ama maskaxdooda xusuusta ah waxaa ku duugan Soomaalinimada qarannimada xoreedii Soomaaliya kulli waa carruurta Iswaayeel weeye kulligeedu waa carruurta Iswaayeel wax Soomaaliya dhibaatoy keenaya waxay intaa u taagnaayeen midnimada Soomaaliya intaa u taagnaayeen buugu horeen dhacaan horeen ma filayo in dadka ay malaha xun u malaynayaan Puntland malaha male waa malo wanaagsan beelada Soomaaliyana wax wanaagsan maahane horena way ugu wanaagsay gargaarka u badan oo Soomaaliya meelaha masuuliyiin ka dhacay Puntland baa laga qaaday dadka u badan Soomaaliya waa Puntland baa u qaxeen marka yeena boosishkeena ka hoos dhicin Soomaaliya Soomaaliya wanaag ah laga shaqeeyo shirkan waxaan rajaynaynaa anaga fariintaa wadne wuxuu ahaa Soomaali in la wada hadlo in la isu yimaado in wixii dhexdeena wadahada lagu dhameeyo waana fariinta madaxweynuhu iyo madaxda kale joogtabaas la qaadanay khayr baan rajaynaynaa aad iyo aad baan mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh